wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa dhismooyin kala duwan waxa ay ka hirgelisay ama ay ku dartay dugsiga Samatar Baxnaan ee ku yaala degmada Boodle, waxaana dhismayaashaasi ku deeqay hay-adda Care International. Wariyaha Somali Channel Cali Dhagjar ayaa warbixintan halka inooga soo diray. Gudoonka sare ee waxbarashada ee gobolka Nacayn Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne ayaa maanta waxa uu si rasmi ah u dhagaxdhigay dhismayaal cusub oo lagu korinayo dugsiga sare ee Samatar Baxnaan iskuul ee ku yaalla magaalada Boohoolle. waxaana dhismayaashani ku deeqday hay-adda Care International iyadoo ay soo maraysay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, iyadoo mashaariicdana ay fulinayso shirkadda ganacsiga ee Walaweyn. waxaana sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ay door weyn ku wareejin doontaa dhismaha uu leeyahay dugsiga sare ee Samatar Baxnaan. waxaana waraalkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Nacayn Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne iyo waliba Mustafa Maxamed Aadan oo ka socday shirkadda ganacsiga ee Walaweyn. tiradan oo ah mid lagu furayo dhismo cusub oo lagu kordhinayo dugsiga sare ee Samatar Baxnaan, dhismahaasoo ka kooban 4 qol oo lagu talagalay gabdhaha qolayn 2 qol oo waxa weeye extension oo lagu kordhinayo dugsiga sare oo fasalada lagu talagalay waxbarashada, qol ah computers iyo meesha ardayda wax ku bartaan, mid laboratory ah mas-uuliyad oo labana gabdhaha inay mid labada leeyihiin, dhismihii hore oo 7 qol ka kooban oo ah 4 fasal iyo xafiis iyo laboratory iyo lab iyo muxuu ahaa bakhaar, taas iyo deyrkoo dhammaantood deyr lagu wareejiyay. dhismahaas oo hirgelisay wasaaradda waxbarashada Puntland, hay-adda Care ee ka howlgasha gobollada Puntland oo dhan. maaha kan kii ugu horreeyey ee ka hirgelisay wasaaradda, maanta ugu bishaareynaynaa inay bilaabantay sanadkii 2013-2014 oo sanadkii nabadgelyada ama waxbarashadeenu aan ku soo galnay waqti badan oo ay ka dhacday naf iyo maal bay ku hanbaxeen, laakiin waa laga baxay. waxaa loo jeestay qoriga dhig oo qalinka qaado in sanadka laga hirgelin doono gobolka Puntland iyo 4 gobol ku kooban yahay. dhagax dhig ugu horreeya maanta aan dhigtay dugsiga inay dadku wax qabsan karaan, waxqabadka ciddu waddana soo dhoweyn karaan bulshada cayn. waxaan aad iyo aad mar labaad celinayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ay ugu diyaar yihiin in wax loo qabto. waxaa la sheegayaa noo soo dhoweeyeen, haddana cidda timaada u soo dhoweynayeen. haddaanu nahay shirkadda Fulunasa, anagoo ka socona kambanada aanu nahay Walaweyn, waxaanu doonanaa sida wanaagsan ee shaqada u fulasa ee u macquulsan inaanu u dhammayno una bilowno. dhinaca kalena halkaasi waxaa si wada jir uga hadlay maamulaha dugsiga sare ee Samatar Baxnaan iskuul ee Boohoolle Keise Maxamed Xaaji Cali iyo waliba Cali Xasan Farood oo ku hadlay afka waalidiinta, sheegana inay soo dhoweynayaan horumarka dhinaca waxbarashada ee ka socda guud ahaanba madaqadani Boohoolle. hadda farxad weyn oo aan la soo koobi karahayn bay noota anana waxaana laga yaqaanaa cid kastaba ahaatee ciddii wax loo qabanaysa hal dhagax hadday doonto ha ahaato oo meel ay ka soo qaado loo keentay inaanu soo dhoweyna nabadgelyadooda ilaalinno. aad ugu mahadnaqaynaa qabadka ka muuqda iskuullada iyo tan iminka la bilaabayba. waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa waalidiinta iyo waxgaradka deegaanka gobolka Boodle gobolka Cali. waxaa hay-adda soo dhoweyn aad ugu baaran oo maanle danuusiinaynaa. ugu dambeyntiina waxgaradka gobolka Nacayn ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen dhismayaashan iyo weliba deerka lagu wareejinayo dugsiga sare ee Samatar Baxnaan iskuul ee ku yaalla magaalada Boohoolle. sanadkii hore ayay ahayd markii wasaaradda waxbarashada Puntland oo gacan ka helaysa qaar ka mid ah hay-adaha xiriirka leeyihiin dayactir ballaaran ku sameysay dugsiga hoose dhexe ee Darbeeshe ku yaalla magaalada Boohoolle. sidoo kalena waxay wasaaradda waxbarashada Puntland ay iskuullo ka hirgelisay qaar ka mid ah degmooyinka iyo tuulooyinka ku hareeraysan gobolka Nacayn, waana wasaaradda kaliya iyadoo waxqabadkeeda laga dareemay guud ahaanba madaqadani gobolka Nacayn. وعلي عثمان فعل دكتور وركه تلفيشك على مجا اسمال تشانل مجلد بوفو اللي حرونت قبل كعين